السلام عليكم اصحابتي ميرو بادوكا كجو تاواين سلامي وعبد مالك ولكن عبد مالك صاحبك عبد مالك ودنيق قرنك صوماليات ودنيين تميرو بادوكا كجو تاواين سلام ما انت وحيني هنا برنامج حساسي ورنتي ادي اد اولي يا بدونتان ما انت وحيني هنا دد بدن او اسكدي جيري صحفيين دد بدن او اسكدي جيري ودنيين او سيرهود لا كشفي دونا عبد مالك وحو ان كبلن قاداي دد بدن او ودنيين اسكدغا dad badan oo saxafiyiin iska dhiga dad badan oo siyaasiin iska dhiga dad badan oo baarlamaan ku jira dad badan oo maartay macnaha dad wanaagsan iska dhiga dad badan oo wadaad iska dhiga xataa inaa sirahooda ka shifi doono ayaa ii sheegaya haddertanba wax badan ayaa ii soo gudbin doona maanta laakiin sirta ugu weynayd ee ninkii saxafiga ahaa saxafiga iska dhigi jiray wadaniga iska dhigi jiray ee maartay macnaha ii sheeg aan yaani dad badan ay ku xirnaayeen qarandumiso dhan madaxweynaha u ahaa maxaan kula isheeg in qaranka Soomaaliya burburin jiray Itoobiya ku shaqeyn jiray ee daahir cala soo la dhigi jiray ayaa maanta waxa in soo gudbinaynaa sir oo hadda koor ku ballan qaaday shacabigiisa u ballan qaaday shacabiga ku xiran ee reer qarandumis oo u ballan qaaday inuu saxaafada uu iskaga bixi doono oo hadii amaarta macnaha ra'iisul wasaaraha khayr aan la casilin bisha agoosto uu ka bixi doono maxaan kula isheeg saxaafada haa maantay rabadaankii ay ahayd wuxuu ballan qaaday inuu saxaafada uu ka bixi doono daahir caasu marka maantay arintaas ayaan ihaynaa ayada oo live aw daawan doontiin waxaan kala in ihaynaa jeeso ninka liiraado gudoomiyaha baarlamaanka waxaan ka baarlamaanka ku jira dib u socod team kamid ah in hadda koor u yiri ragga waa isguursan karaan dumarkana waa isguursan karaan ayadana cadeyn live ayaan ka haynaa sheekadu way soconaysaa السلام عليكم اصحاب ميرو باك جوكتان فيديو وان سي شير غري قفل بو ودن قفل بو ودنكي سي دلكي سجعل فيديو وان سي شير غري ميرو باك دوكا كجوكتان وعبد مالك اون لا مالو وناكسن ان كوسو دواده برنامجيدا انت انا برنامجيدا هره او غلين هاس ير واخ يري دغيست هاستان wadariinta Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed baa dunka ka joogtaan muslimiinta Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxa ay ii sheegayna ma daar calaso oo awtarba la isku ogaa inuu beelnow yahay qarandumsi yahay maartay macnaha ishaq Itoobiya u shaqeeyo wax yar oo sir aan ka hayno si taan yarta ila daawada maanta arintan aan ii soo gudbinayno maanta ila daawada yani in dhaafin arintu si fiican ula socdo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta taariikhdu waa 6 June wa saaxiibkin daar calaso wa sanad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت تاريخ وعشرة جون وسنة ك الله يكون يسعدك طبعاً. وصلح سنينا. وأنا ربيع يوسف يا جو. نقل لي رئيس وزارة حسن قير. هلك رئيس وزارة نمدا وإسكاس ليا. haddii uu laba wiiq oo 14 maalmood gudahooda uu ku heli waayo shacabiyad oo dadka matala ama deegaanka gobolka Banaadir iyo shabeelooyinka dadka soo jeeda iyo maamul goboleedaha haddii uu heli waayo kalsooni 14 maalmood gudahood ama qabiilku dhashahawiyaha haddii uu heli waayo xilka uu iska casriyaa haddii uu xilka iska casri waayo mooshin alla yaabtaan codka tiradiisa ayaa looga qaadayaa xilka looga eriyaa bisha agoosta haddii sidaas ay u dhici weysaa ka waxaan hortiida ka ballan qaadayaa weligii dambe saxaafad ka hadli maayo weliya noqon maayo wax dambana ii sheegi maayo beesha caalamkuna xalay warkeeda aad iyo aad ayuu saameyn u yeeshay wayna xaqiiqsadeen in uusan waxba ka qaban karin dowladnimadii inuu dowladnimadii dib u dhigay in arintii khilaafka uu sii kordhiyey wuxuu dhan way xaqiiqsadeen marka wax badan aan galmar hoosaakay
waxaan rabaa kaliya idin sheego waa 5 juun waa sanadkii 2017kii in hadduu 4 maalmood gudahood isbedel ku sameyn waayo xasan qeyre in uu iscasili doono oo lagu qasbayo beesha caalamka iyo madaxweyne farmaajaba ay ku qasbayo inuu iscasilo hadduu iscasili waayana waxaa lagu qaadayaa haraambay mooshin ayaa xilka looga qaadayaa waa daahir calasow oo idinla warkaani saaka meel ku qora igu xasuusta hadduu been noqdo waxa dambe saxaafad dambe iyo falaqayn dambe oo siyaasadeed iyo xuraansi iyo xoogaalnimo ka dhaarnaya farahanka qaadayaa waa daahir calasow idinle dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaar siiso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gurub habiqleyso waa kaasa daahir calasow oo ballan qaaday inuu saxaafad iskaga bixi doono waxaan ku codsanayaa saaxiibkii daahir calasow maadaama isku wadan aan joogno inuu kaamerada igu soo wareejiyo websaitka waaga cusub ayaan aad u jeclahay websaitka waaga cusub lagu soo wareejiyo aad u jeclahay marka waxaan kaloo jeclahay isheeg wax alaay wixii kaamera oo kaamerooyinka qaaliga guriga u yaalla iyo inuu igu soo wareejiyo ayaan jeclaan lahaa marka waa ujeedaa meel walba adduunka ay ka joogtaan fideoga xusuusnaada gaarsiiya meel walba ra-iisul wasaare khayre weli waa joogaa waddankana waa u taliyaa marka waxaan leeyahay yacni soomaaliya ha guulaystaan leeyahay cadowga soomaaliya jab allah ku rido soomaaliya diido silc dhimo soomaaliya ha midoodo soomaaliya isracdo cadowga soomaaliya jab allah ku rido soomaaliya diido silc dhimo ayaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan waxaan rabaa oo kale inaan idin soo gudbiyo maanta sire badan ayaa la kashifayaa arrintu maanta siree ka shirantaa siro ninka la yidhaahdo maxaan kuraa isheeg shaydaanka amiin daahir jesow oo sheegay inuu inay isguursan karaan ragga dumarkana ay isguursan karaan macnaha raggana waa isguursan karaan dumarkana waa isguursan karaan cuudu billahi min ashaydaan rajim in cangaari hungary inay adiil griga waa luuqad oo griga si aan jeclahay ayay ka timid forsaanta waxaad arkaysaa qolada katolika iyo burteeska waxaad arkaysaa niman la leeyahay waa shiiqiin oo haddana guurku waa ka xaaraan la leeyahay oo kale aad arkaysaa in dadkii masiixiyiinta ah ay guursan jireen markaad aragta haweeney masiixiyada markaad aragta dadeeda qoftaa islaamiya ay xijaabanta oo dhaqankooda waa oo ujeedaa inay ay yihiin marka ana waxaan qabaa dimuqraadiyadda waa wax aniga iyo adiga aan ku heshiino ama mujtamac uu ku heshiiyo oo la hirgeliyo marka haddii ayada iyaga ay sharci cusub ay samaysteen annaga kulli waa waxaan balyeynaynaa weli waxaan leenahay il baxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado in wiilishi guurka ugu fududaado in dadka ay nasteexo helaan oomada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado in wiilishi guurka ugu fududaado in dadka ay nasteexo helaan oo qarashir isku guursan karaan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun sidee ilbaxnimo ku tahay in raggu isguursadaan sideese dhaqankaasi uga fududaaday guurka xalaasha ah ee uu allaah u jideeyey ragga iyo dumarka wax lala yaabo ayuu noqday hadalka xildhibaan daahir caqliga qofka muslimka ah kama dhaadhici karo in raggu isguursadaan sida qoomkii la halaagay ee luut sidaa darteed ayaan daahir weydiinay sida ay ku suurageli karto in laba rag ah ay isguursadaan isagoona ku jawaabay waxaa jira siminaaro la siiyo dadka noocaas ah ka hor inta aanay isguursan dadka markay israbaan waxaa loo furaa tababar koorta la siiyaa waqtigaa la siiya waxaa la yidhaha trainingaa la siiyaa si dabeecadda qofka isku cusubtii loola qabsado oo sidii laba qof oo isku cusub dabeecaddooda sidii uusan qaban lahayd ayaa la baraa sida haweenka naagaha guursana lesbiana la yidhaahdaa ilbaxnimadiiyaa siyaadi marka arrimaha noocaasa inay waddankeena ka dami yihiin ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحن لها هاي صوما لها قولي جتو صوما لها يسرع صوما لها ميدودو عادو صوما لها جبال لها كلو صوما لها ديو سلو عنمو وحي وحن كسو قوينينا برنامج كمانت سربطان ايا كشفان قف والباء صوما لها موادين قف والباء اسلام وحن كو عصان يفيدو وانو سيشار قريش صوما لها نسو قارو saab ka daar calsoon waxaan ku cusanayaa deesidii aan sheegay hore u sheegay maadaama isku wadan aan joogno kamerada ay ugu soo wareejiyo iyo website-ka waa cusub qaranka ayaan ku difaacaynaa aan waxa weeye saaxiibkan Harun Sheikh oo ka hadlay banta tada kale waxay raayeen ki ilaaway daar calsoon wadanka ku wadan online Holland uu yaqaanaa qofka haduu siyaasadda ku farshilmo oo iska dhiibaa xilka waxaan ugu baaqayaa daar calsoon inuu ka baxo siyaasadda inuu ka baxo maxaa ka saxaafada waayeleey baan ay asiga ayaa yiri waa ka baxay asiga balan qaaday haddartaan dadka dhageysta hadii daahir calso macnaha ay isaa ku sii dhageystaan macnaha ninka beelooga bentiis cadeystay u jeedan oo ay isoo bandhignay hadii maartii macnaha isheeg ay isaa ku sii raacsanayeen ay dhageysanayaan waxaan leeyahay dad jira maahan reer qaran dumis waa inay ugu baaqaan inuu ninkaasi macnaha uu ka baxo bentiis waad aragteen waa inay ugu baaqaan inuu saxaafadda ka baxo fiidiyo dambe soo duubnaa dhageysanina website kasina yaan gelin maxaa ku raa isheeg ila dhigaysta hesta waxa ay ka dibna live waxa ka bixi doona insha Allah wax badan oo aan ii sheegi doona بشر ما بلاد الماء بلعنتاز بلاش بلاش بلعنتاز بلي بلي بلعنتاز بشر ما